koox u dhalatay dalka Jabaan oo safar ugu dhaqaaqday badweynta Koonfureed bishii Noofambar 2017 ayaa soo laabatay bishii Maarj 2018. Kooxdan dalka Jabaan kasoo jeeda ayaa ka jilaabatay badda, waxaana lagu soo waramayaa inay soo qabteen kadibna direen ilaa 383 nimri. 122 ka mid ah nimriyadaasi ayaa ahaa dadid ilmacalooshooda ku jiro. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in nimriga loo ugaarto sababo la xiriira xagga sayniska, inkastoo qaramada midoobay ay go'aamisay in cilmi-baaristaasi ahayd mid qaldan laguna cambaareeyey. Nimriga ay soo qabteen kooxdani ayaa ahaa kuwa aanan weli tababar gelin, taasi oo laftirkeegu ay tahay xadgudub. Cilmi-baarista kasokow waxaa la iibiyaa hilibka nimriga kadibna la cunaa. Qodob ka mid ah heshiiskii caalamiga ee xakamaynta ugaarsiga nimriga ee la saxeexay sanadkii 1946 ayaa waxa uu dhigayaa in dalalka keliya ay dili karaan nimriga haddii loo isticmaalayo sababo la xiriira cilmi-baaris sayniseed, waana qodobka ka ujeebiyey kooxdani u dhalatay dalkaasi Jabaan. Dowladda Jabaan waxaa kaloo ay sheegtay in jilaabashada nimrigu ay qayb ka tahay dhaqanka soo jireenka ee dalkaasi, waxaana soo raaca dalka Jabaan, dalalka kale ee ka midka yihiin Norway iyo Iceland. Inkastoo tirada nimriga badda Atlantico uu gaarayo boqolaal, haddana waxaa jira hoos u dhac ku yimid 50-kii sane ee lasoo dhaafay, waxayna qabaan dalka Jabaan in caadi loo jilaaban karo. Ayaan Faisal Maxamed, telefishanka madaxa bannaan ee badda Cas 24, magaalada Hargeysa.